waxay naadi doonaa dal ku yaalla qaaradda Aasiya oo xuduud la leh Sacuudiga. Dalka aynu sheegaynaa waa Imaaraadka Carabta. Yaa maamula? Waa kuma shaqsiga sida qarsoodiga ah u maamula Imaaraadka Carabta? Warbixintan ayaad ka wada dhigan doontaan. Isagu waa bilyaneer, waxa uu mas-uul ka yahay 99% hantida taalla Dubai. Sidoo kale waa shaqsiga sameeyay jasiiradda Balaam. Waxa uu kale u leeyahay markabka labaad ee ugu weyn adduunka, loona yaqaan Yad, sida ka Ruushka oo kale isna la yidhaahdo Edeb. Yad waa 581 tan, markabkan ayaa waxa uu ka kooban yahay 8. Waxa uu leeyahay hoy raaxa oo loogu talagalay 113 marti ah, waxaana ka shaqeeya 80 shaqaale. Kharashka markabkan ku baxay ayaa lagu qiyaasaa in ka badan $350 milyan Mareykanka. Haddaba waa kuma Maxamed bin Rashid Al Maktoum, ninka sida qarsoon ugu shaqeeya dalkaasi Imaaraadka Carabta? Waa madaxweyne ku-xigeenka iyo ra'iisul wasaaraha Imaaraadka Carabta. Hantida uu haysta ayaa lagu qiyaasaa in ka badan $14 bilyan ah. Kadib markii ay walaaladii geeriyoodeen, isagu waxa uu noqday dhaxal sugaha Imaaraadka. Waxa uu maamulayay Imaaraadka ilaa 2006 ilaa hadda oo lagu jiro sanadka 2022. Dubai ayaa loo aqoonsan yahay magaalada ugu dalxiiska badan caalamka. Sidoo kale waxa uu ku suntan yahay inuu yahay madaxa furitaanka shirkadaha kala duwan. Waxa uu guursaday 3 dumar ah, waxayna u dhaleen dumarkaasi 19 caruur ah. Arooskiisi ugu horreeyay waxa uu dhacay sanadkii 1980-kii. Arooskaasi waxa uu haystaa rikoodhka ugu qaalisan adduunka, wuxuuna ku bixiyey $100 milyan ah. Waa shaqsiga quraya adduunka loo yeeray inuu lacag intaa le ku qarash gareeyey arooskiisa. Waxaa joogay arooskiisa 20 kun oo qof, wuxuuna ka dhacay stadium si gaar ah loo dhisay. Waxa uu mas-uul ka yahay 4 shirkadood oo waaweyn. Shirkadahan waaweyn ee uu gacanta ku hayo ayaa ka dhigay ragga adduunka ugu maalqabansan diyaaradaha Imaaraadka. Tani waa mid ka mid ah diyaaradaha ugu caansan adduunka, oo ka mid ah shirkadaha diyaaradaha ee ugu weyn Imaaraadka. Diyaaradan waxay u kala gooshtaa in ka badan 150 dal oo ka kooban 6 qaaradood. Diyaaradaha uu Imaaraadku leeyahay ayaa lagu qiyaasaa inay ka badan yihiin 250 diyaaradood sanadkii 1948. Sheekh Maxamed bin Rashid Al Maktoum waxa uu bilaabay diyaaraddii ugu horreysay ee duulimaadka Shah, DB World. Shirkadda DB World ayaa lagu tilmaamaa dunida dekedaha caalamiga ah. Waa shirkad ka shaqeysa dhammaan caalamka. Shirkaddan waxay ku takhasustay alaabaha xamuulka, operational terminalka ee dekedaha, adeega badda iyo aagaga ganacsiga ee xorta ayay ka shaqeysaa shirkadani. Shirkadan ayaa waxaa la aasaasay sanadkii 2005-tii. Sanadkii 1999-kii waxa uu isku daray dekedaha Jabal Cali iyo aagga xorta iyo dekedda Rashid si uu u sameeyo maamulka dekedaha ee Dubai. DB World oo sanad jirta ayaa laga yaabay horumarka ay samaysay sanadka. Indhaha caalamka ayayna soo jiidatay. Kooxda Jumeirah waa hoteello iyo dib u soo celinta waa silsiladda hoteelka luxury ee 9-aad ee Imaaraadka. Guryaha ay ka tirsan yihiin kooxda Jumeirah waa Burj Al Arab, hoteelka xeebta Jumeirah. Jumeirah waa munaaradda hoteelka iyo kuwo kale. Maxamed bin Rashid Al Maktoum waxa uu sameeyey horumaro badan oo dhanka shirkadaha. Mashruucani waxa uu ka kooban yahay jiilka tiknoolajiyadda iyo aagga dhaqaalaha. Burj Khalifa waxa uu socday muddo dhismahan oo ah daarta ugu dheer dunida. Burj Khalifa waxaa la furay 4 January 2010-kii, waxaa ka shaqeeya shaqaale lagu qiyaaso 10 kun oo shaqaale. Dhismahan ayaa hadda ah dhismaha ugu caansan dunida uguna dheer. Tani waa mid ka mid ah dhismayaashii astaanta u ahaa Eebed laga dhisay Dubai. Hoteelka Royal ayaa isna la furay December 1999. Maxamed bin Rashid Al Maktoum waxa uu rabay inuu abuuro astaanta ku dul taalla dhismahan. Dhismahan ayaa la sheegay inuu shaqadeeyay Whisky Active, Cabdiraxmaan Eerole, Aerial TV, Hargeysa.